وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندى معلنكا وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندى معلنكا واجي بريبا او بحلقا وراب شو واجي بريبا او بحلقا وراب شو وحنكو ورورينا ودنكينا وحبرتا ودنكينا وحبرتا وحنبار واجف كيس وحنبار واجف كيس وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو ويعن مينو وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو ويعن مينو عرضي ومرك لي برنامج كيني كبره هودا ياد كداو جرتين كنا دغيسن جرتين تي في قرنك جمهوريه سومالان اذا عاد ريديو هرغيسا عشر كيني هوره waxaan ku soo qaadanay arday magacyada qaybaha magacyada waxaan ku soo dhiganay qaybaha magacyada magac gaar oo ah magac cid gaar ah ay leedahay iyo magac guud oo ah magac dad ka dhaxeeya farqiga u dhaxeeya magac gaar iyo magac guud mid cid gaar ah baa iska leh ama qof gaar ah baa leh ama magaalo gaar ah baa leh ama nolo gaar ah baa leh midna waxa uu ka dhaxeeya ummad salaahan magaalo waa magac guud oo magaalo waxay ka dhaxaysaa magaalooyinka dunida oo dhan dad isaguna waa magac guud oo wuxuu ka dhaxeeyaa dadii uga adduunka oo dhan sidoo kale farqiga u dhaxeeya magac gaar iyo magac guud waxaynu ku sheegnay magac gaarka ah markasta oo la qorayo waxaa lagu bilaabaa xaraf weyn laakiinse ka guud isaga laguma bilaabo xaraf weyn waxaanaynu ka sii wadi doonaa halkii maalintii hore aynu maraynay maalintii hore waxaynu soo dhamaysanay magaca guud waxaanay noogu joogtay tusaalayaasha magaca guud waxaanu maanta ka bilaabi doonaa haddii baydmo layliska magaca guud waa maxay magaca guud magaca guud casharkeenna sidaynu kusoo sheegnayba magaca guud waa magac ka dhexeeya hal qof iyo wixii ka badan hal noole iyo wixii ka badan hal meel iyo wixii ka badan sheeg faraqa magaca guud iyo magaca gaarka u dhexeeya magaca guud iyo magaca gaarka farqiga u dhexeeya waxa uu noqonayaa magaca gaarka markastoo la bilaabayo waxaa lagu bilaabaa xaraf weyn halka magaca guud aan lagu bilaabin farqiga kale u dhexeeya waxa uu noqon karaa magaca guud waxa uu ka dhexeeyaa hal qof iyo wixii ka badan hal noole iyo wixii ka badan hal meel iyo wixii ka badan halka magaca gaarka ahi uu iska leeyahay qof gaara meel gaara ama noolo gaara magacyadan ku xusan hoos arday ama halkan aad ku aragtaan ama aad maqlaysaan waxaan doonayaa inaad kala saartaan kuwa ah magacyada guud aad ku hor qortaan magac guud kuwa ah magacyo kalena aad ku qortaan magacyo kale magaca ugu soo horreeya waxa weeyaan ciyaartooy ka labaadna waxa weeyaan biyoole ka saddexaad muuse afraad aasiya shanaad borome lixaad bare toddobaad namruud siddeedaad laascaanood sagaalaad layli tobnaad qoys magacyadaas dhammaantood waxaan doonaynaa arday inaad idinku ka shaqaysaan oo aad ku kala qortaan wixii magac guudana aad magac guud ku hor qorto oo bal adigu aad istijaabiso wixii magacyo kalena aad ku hor qorto waa magacyo kale halkaasaynu kaga gudbaynaa layliskaasna casharka xiga haddii aynu u gudubno waxaynu ku jirnaa weli qaybihii magacyada waxaynu hore u soo sheegnay magac gaar iyo magac guud labadaas magaceenna saddexaad aynu baran doonaa waa magac walxeed magac walxeedku waa magaca loogu yeedho waxaan noolayn magac walxeedku
waa magaca loogu yeero waxa nooleyn sida miis. Dugsiga waxa yaalla miisas, kuraasi iyo sabuurado. Miisaska iyo kuraasta iyo sabuuraduhu waa arday waxa weeyaan magacyo aan nooleyn oo waa magac walxeed. Xeedho. Agabka guriga waxaa ka mid ah xeedho iyo fandaal. Xeedhada iyo fandaalku iyaguna sidoo kale waa magac walxeed oo ma noola. Hangool. Caaqilku waxa uu sitaa hangool. Hangoolku isaguna sidoo kale waa magac walxeed. Ardaa. Waxaanu seexannay ardaagii geela. Waa magac walxeed. Indhakuul. Iyaduna sidoo kale waa magac walxeed. Xaggee ayay indhakuushi taallaa? Haan. Imise haamood ayaa awrka saaran? Haantu iyaduna sidoo kale waa magac walxeed. Kabad. Guriga waxaa lagu dhisaa kabad, alool, harar iyo wixii lamid ah. Kabaddu iyaduna sidoo kale arday waxa weeyaan waa magac walxeed, hararku waa magac walxeed, aloolkuna waa magac walxeed. Dhammaan magacyada aynu halkan ku soo xusnay maaha magacyo nool. Waxay noogu xigaa layliskii qaybtan magac walxeedka ee ka mid a casharkeennii qaybaha magacyada. Waa maxay magac walxeedku? Ardayay, sidaynu kor kusoo xusnay ama aynu xagga hore kusoo sheegnayba, magac walxeedku waxa loogu yeedhaa waxa aan noolayn. Dhirtu ma walax baa? Dhirtu ma walax baa? Su'aashaas badanaaba ardayay waa la ismuujiyaa. Dhirtu walax maaha? Maya weeyaan markaa jawaabteedu. Sabab marka lagu raaciyana waxay noqonaysaa sababtu dhirtu waa noole. Sidoo kalena waxaad sheegaysaa fasalka shan walxood oo laga helo dukaankana shan walxood oo laga helo xafiisyadana shan walxood oo laga helo. Bal ardayo, adiguna inaad gaarkaaga u diyaarsato aynu doonaynaa, laakiin waynu ka wada shaqaynaynaa su'aalahan. Haddii aynu ku horeyno guriga, guriga waxaa laga helaa walxaha laga hela waxa ka mid a ee aan noolayn miiska cuntada, waxaa ka mid a TV-ga, kabadhka dharka, fadhiga iyo sariiraha. Shantaas walxood, adiguna shan walxood oo kale oo gurigiina laga heli karo waad kaga shaqayn kartaa layliskana, waad ku xusi kartaa. Fasalka haddii aynu ku xigsiino shanta walxood ee laga helo waxaa ka mid a sabuuradda miisaska, kuraasta, tabaashiirta iyo daaqadaha. Dukaanka iyagana shanta walxood ee aan nooleyna laga helo waxaa ka mid a talaagadda, marfashka, miiska, miisaanka iyo kafadda. Xafiisyada iyagana sidoo kale waxaa ka mid a walxaha laga hela ee aan nooleyn miisaska, kuraasta, kombiyuutarada, qalimaanta iyo waraaqaha. Arday kastaabana wixii uu ku arko guriga in laga helo ama dukaanka ama fasalka dhexdiisa ama xafiisyada wuu kaga shaqayn karaa layliskan intaas. Laakiin tusaale ahaan unbaynu soo qaadanay. Haddii aynu halkaas kaga gudubno magac walxeed, waxay noogu xigaa magac qarsoon. Qaybihii magacyada aynu weli ku guda jirnaa, magac qarsoon waa magacii afraad ee aynu ku dhiganayn casharkeennan. Waa magaca loogu yeedho waxaan la arki karin, la taaban karin, laakiin la dareemi karo. Magac qarsoon waa magaca loogu yeedho waxaan la arki karin, la taaban karin, laakiin la dareemi karo. Tusaale ahaan oo kale sida waxbarashadu waa jidka horumarka. Waxbarashadu maaha wax la arki karo ama la taaban karo, laakiin waa wax la dareemi karo qofkaasi inuu waxbarasho qaatay oo uu horumar ka uu sameeyey. Hawadu iyaduna sidoo kale maaha wax la taaban karo ama la arki karo, laakiin waa la dareemi karaa. Maanta hawadu waa ay taagantahay. Aynu tusaale ahaan oo kale usoo qaadanay naxariis. Naxariistu iyaduna sidoo kale maaha wax la taaban karo ama la arki karo, laakiin waa la dareemi karaa. Hooyadu waa qof naxariis badan. Raaxo. Raaxada iyaduna sidoo kale
waa waxaad dareemi karta laakiin aanad arki karin taabanna karin. Raaxadu waxay timaadaa hawsha kadib. Qofku markuu soo rafaado, kabacdi ayuu raaxaystaa. Cadho. Cadhada sidoo kale iyaduna maaha wax la arki karo ama la taaban karo, laakiin waa la dareemi karaa. Riyaaq. Riyaaqa isagana sidoo kale maaha wax la arki karo ama la taaban karo, laakiin waa la dareemi karaa. Geesinimo. Geesinimada iyadana sidoo kale waa wax aan la taaban karin lana arki karin, laakiin la dareemi karo. Daacadnimo. Daacadnimadana iyadana sidoo kale maaha wax la taaban karo lana arki karo, laakiin waa wax la dareemi karo. Casharkeennana sidoo kale laylis buu leeyey, waxaa lagu dhigeli tusaale magacyadan qarsoon. Tusaale ahaan sidii kuwii hore ama casharkan hore aynu soo gelinay, loo soo geliyey tusaalaha ayaad u gelinaysaa. Waxbarasho oo kale markii aynu tusaale gelinay, waxaynu nidhi waxbarashadu waa jidka horumarka. Hawo markaynu tusaale gelinay, waxaynu nidhi maanta hawadu waa ay taagan tahay. Naxariis markii aynu tusaale gelinay, waxay noqotay hooyo waa ay hooyadu waa qof naxariis badan. Raaxo markaynu tusaale gelino, waxay noqonaysaa raaxadu waxay timaadaa hawsha kadib. Cadho haddii aynu tusaale gelinayna, maxay noqotay ha noqon qof cadho badan. Riyaaq haddii aynu tusaale gelinayna, waxay noqotay waxaan la oogsaday riyaaq. Geesinimo haddii aynu tusaale gelinayna, maxay noqotay runta waa la sheegaa. Runta oo la sheegaa waa geesinimo. Daacadnimo haddii aynu tusaale gelinayna, waxaynu nidhi daacadnimadu waa dhaqan fiican. Sidaasoo kale haddaba arday inaad kuwana tusaale u gelisaan baa la doonayaa. Inaad tusaale gelisaa baa la doonayaa ardayow jacayl. Sidoo kale inaad tusaale gelisaa baa la doonayaa nacayb. Sidoo kale inaad tusaale gelisaa baa la doonayaa naxdin. Sidoo kale inaad tusaale gelisaa baa la doonayaa cabsi. Sidoo kale inaad tusaale gelisaa baa la doonayaa dhiiranaan. Sidoo kale inaad tusaale gelisaa baa la doonayaa darxumo. Tusaale inaad gelisaa baa la doonayaa gaajo, dhereg, kalsooni. Intaasba waxaa la doonayaa mid kastaba inaad tusaale geliso. Arday waxay noo socdo weli casharadeennii maadada Soomaaliga ee fasalka lixaad, cutubka lixaad. Waxaynu hore usoo dhiganay laba cashar oo kala ahaa dhismaha afka, astaamaynta qoraalka ayuu ahaa casharkeennii koowaad, ama sumadaha qoraalka. Casharkeennii labaadna wuxuu ahaa qaybaha magacyada. Sumadihii qoraalka horta isaga waxaan kusoo baranay sumado badan oo ay ka mid ahaayeen joogsiga, hakadka, dhibi hakad, laba shume, kolomo iyo sumado kaloo fara badan baynu kusoo dhigannay. Qaybihii hadalkana waxaynu kusoo dhigannay afar qaybood. Qaybtii koowaad waxaynu ahayd magac gaar, qaybta labaadna waxaynu ahayd magac guud, qaybta saddexaad magac walxeed, qaybta afraadna waxaynu ahayd magac qarsoon. Iminkana waxaynu bilaabi doonaa casharkeenna saddexaad. Aynu bilaabi doonaa insha allah arday magacyada. Ciwaanka casharkeennan waxa weeyaan maxaa lagu gartaa magacyada. Magacyada arday waxaa lagu gartaa saddex shay. Saddexdaas shay oo kale ah: kow, qodob; laba, laba jinsi ama cayn; saddex, tiro. Saddexdaas ayuunbaa lagu gartaa magacyada. Waxaan aynu kusii socon doonaa casharkeenna. Magacyada waxaa lagu gartaa baynu nihi saddex shay. Saddexdaas shay oo kale ah: qodob, jinsi iyo tiro. Haddaba qodobku, bal qodobku muxuu yahay? Qodobku waa xarfo magaca ka raaca xagga dambe oo inoo sheega in waxa magaca la yahay mid ay isla garan karaan
qofka hadlaya iyo qofka ula hadlayaba. Qodobku waa xarfo magaca ka raaca xagga dambe, tusaale ahaan oo kale dugsi. Ga haddaynu raacino, qodobku wuxuu noqonayaa ga'daas dugsiga. Tusaale ahaan u fiirso xarfaha raacay magacyadan, ama dhagayso xarfaha raacay magacyadan dugsi. Haddii lagu daro ga, dugsiga bay noqotay. Ga'daasi markaas waa qodobkii. Awr, haddii lagu daro ka, awrka ayay noqotay. Marka ka'daasi waa maxay? Waa qodobkii. Lax, haddii lagu daro da, laxda bay noqonaysaa. Laxda, da'daasi markaas waa qodobkii. Dab, haddii lagu daro ka, dabka bay noqonaysaa. Ka'daasi markaa iyaduna waa qodob. Girgire, haddii lagu daro ha, girgiraha, waxay noqonaysaa iyaduna hadaasi qodobkii bay noqonaysaa. Sac, haddii a lagu daro saca, waa qodobkii xagga dambe ka raacay. Markaa sacaasi waa waxaynu isla garan karnaa dhammaanteenba. Jinsi, oo ah shayga labaad ee lagu garan kara magaca. Shaygii hore waxaynu nidhi waa qodob. Qodobku waa xarfo ka raaca xagga dambe magaca baynu nidhi, sida ga, ka, da, ta. Waxaasoo dhammi markaas waxay magaca markay xagga dambe ka raacaan waxay ka dhigaan magacii. Waxaana inoogu xiga jinsi. Jinsigu waa kala garashada magaca lab iyo magaca dhadig. Jinsigu waa kala garashada magaca lab iyo magaca dhadig. Tusaale, lab iyo dhadig. Wan, waynu isla garanaynaa, waa nooc ka mid a xoolaha aynu dhaqanno, weliba idaha labkiisa ayaa wan la yidhahaa. Lax waa dhadig iyaduna. Arbe waa maroodiga labkiisa. Qalanjano waa dhadigiisa. Wiil, gabadh. Wiil markaa waxa weeyaan, wiil waa inaan dhalinyaraa oo kale ay noqon kartaa. Gabadhna waa inaan dhalinyaraa bay noqonaysaa. Markaa waa labyo dhadig iyaguna. Coof leh waa daanyeerka labkiisa. Heeliyana waa dhadigiisa. Aareeye waa shabeelka labkiisa. Nibsano waa dhadigiisa. Awowo waa waxaynu isla garanayno dhadiga. Ayeeyena waa lab baan u jeedaa. Awowo sooray. Ayeeyena waa dhadig. Adeero waa lab. Eedana waa dhadig. Abti waa lab. Habaryarna waa dhadig. Qodobka saddexaad ama shayga saddexaad ee lagu garto magaca waxa weeyaan baynu nidhi tiro. Tirada uu magacu qaataa waa keli oo mid keli ah, ama qura, ama waa wadar. Labadaas mid unbuu magacu noqonayaa. Magacaad sheegtay ama aada qortay wuxuu noqon karaa un lab unbuu noqon karaa. Wuxuu noqon karaa magac keli ah ama magac wadara. Tusaale ahaan oo kale, xeedho waa magac keliya. Xeedhooyin waa magacyo wadar weeyaan iyaduna. Kadin waa magac keliya. Kadino waa wadar. Xidig waa magac keliya. Xidigo waa magac wadara. Gashaanti waa magac keliya. Gashaantimo waa magac wadara. Leeb waa magac keliya. Leebab waa magac wadara. Wiil waa magac keliya. Wiilal waa magac wadara. Bare waa magac keliya. Barayaal waa magac wadara. Haddii aynu intaas dub ugu yar noqono arday, waxaynu nidhi maxaa lagu gartaa magaca? Magaca waxaa lagu gartaa baynu nidhi saddex shay. Magaca waxaa lagu gartaa baynu nidhi saddex shay. Saddexdaas shay oo kale ah qodob, jinsi iyo tiro. Qodob, jinsi iyo tiro. Qodobku waa xarfo magaca ka raaca xagga dambe baynu nidhi. Tusaale ahaan oo kale dugsi, haddii aan ku daro
magac waxaanu raarday waxa magac lagu gartaabay inuu saddex shay saddexdaas shay oo aynu ku kala sheegnay qodob jinsi ama cayn cayn ku noocna uu noqon karaa haddii aad cayn fahmi weyda ama jinsi waa nooc bay noqon kartaa tiro saddexdaas haddaba haddii aynu kala sheegno qodobka qodobku waa xarfo ka raaca baynu nihi qodobku waa xarfo ka raaca magaca xagga dambe tusaale ahaan oo kale dugsi dugsi waa magac haddii aan ku daro ga dugsiga aan ka dhigo qodobku waa intaas weeyeen aan xagga dambe kaga daray sidoo kale jinsiga ama nooca jinsigu waxa weeyaan wuxuun buu kala sheegaa magacani ma labbaa mise waa dhadi tiraduna iyaduna sidoo kale waxay noqotaa tiro keli ah ama wadar magacyadu labunbay u qaybsamaan wuxuunbay noqdaan kuwo keli ah ama kuwo wadar ah tusaale ahaan oo kale haddii aynu dhaho wiil iyaduna waa magac keli ah kuwan haddaba haddii aynu ka dhigno magacyo wadar ah wiilku waxau noqonayaa wiilal gabadhuna waxay noqonaysaa gabdho markaas waxaynu ka soo sheekaynay maxaa lagu gartaa magaca magaca wixii lagu garinayay saddex qodob baynu ku sheegnay saddexdaas qodob waxay kala ahaayeen saddex shay baynu ku sheegnay saddexdaas shayna waxay kala ahaayeen qodob jinsi iyo tiro tiradii waynu ka soo sheekaynay oo waxaynu nihi waa tirada tiradii waxaynu nihi magaca tiradiisu wuxuun bay noqon kartaa mid keli ah ama mid wadar ah labadaasun bay tirada magacu noqon kartaa sidoo kale qodobkii waxaynu kusoo sheegnay xarfo xagga dambe ka raaca magaca jinsigiina waxaynu kusoo sheegnay jinsigu waa kala garashada magacani mid labaa mise waa mid dadig labadaasun buu isaguna noqonaya dadeenni maadada soomaaliga ee fasalka lixaad maanta waxaynu kusoo gabagabayneynaa halkaas waxaad naga daawanayseen ama aad naga dhagaysanayseen barnaamijkeennii ka bara hawada ee telefishinka qaranka jamhuuriyadda soomaaliland iyo idaacadda radio hargeysa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu